هبا ونعكسن كسر دوادا وررك HBN Online TV قضب دعا وقوة وين وحا كاميرا برلمان كدالك التركيقة ايا انسيحية قوانك عيدا مدو دا يمراكيب تودو اللوغو صديري وحيبها الصوماليا ما انت ما لا سعوتها عيدا كمل التركيقة ما انت هل قوتو دقال مكرتين اسم كجري ورياه وحبادانو انا ربن انا الماشان كشيقين درتو دا مرحبا انا قصي سعوضا madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif oo si adag uga hadlay arrimo kala duwan isaga oo dayr ka muujiyay amniga dalka iyo qodobo kale dawladda Soomaaliyana waxay sheegtay in jiraan siyaasiin xul ku raadinaya sharaf dilka ciidanka qaranka kulan looga hadli lahaa xasanad ka qaadatanka xilibaanka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa baaqday buuqa iyo sawaxanka ka jira sidana ayaa waha maanta dagaal baa loo soo diyaar garoobay iyo sawaxan iyo buuq la abuuro anu taa diyaar ma ahay kuma hoggaamin karayo golaha waan xirayaa xilibaan hadii aad joojin weydaan waxaad sameynayso 13 qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhashay haanta gaaska ee wax lagu karsado degmada Ufeyn ee gobolka Bare Soomaaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay in maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii la saacanood si nabad ah looga wada hadlo ugu dambeyntiina mudaharaadyo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo dalabka shacabka ayaan idin kugu haynaa wararkeena baastadu dhallankay ku kala baxday boqolka nooc bisaylka martiyo dhamaan inta biran waxa boqor ah baastada laga helay bulshadu calmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jiclaa baahdaydu cunto barta laga helo bayaan u arko bulshooy kaalaya maqaayada casriga ah ee Spaghetti House maqaayada casriga ah ee Spaghetti House waxay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan Spaghetti House waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalaa magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometer 4 waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir Spaghetti House telefoonada shashada kaaga muuqda dhammaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shariicada Islaamka qaybaha kala duwan waxa loogu bishaareynayaa in macadka Ibn Abbas uu soo kordhiyay qayb cusub oo online ah waxana kamid ah culuumta shariicada oo ila 6 qaybooda barashada af Soomaaliga iyo Carabiga Qur'aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba ka saxiida carabka ruuxa dhigtay hadda koor higaada carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah iyo culuumta kale ee Qur'aanka wixii faahfaahin oo dheeri waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda marka la soo dhawaada daawadayaal wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa baarlamaanka dalka Turkiga ayaa galabtay waxa uu ansixiyay go'aan ciidamadooda iyo maraakiibtooda loogu soo dirayo xeebaha Soomaaliya baarlamaanka dalka Turkiga ayaa galabta u codeeyay mooshin ku aadan wareegta oo horey u soo saaray madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan taasi oo ku dalbanayay in ciidamada badda ee dalka Turkiga iyo maraakiibtooda dagaal loo soo diro xeebaha Soomaaliya talaabadan ayaa daba socotay heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah iyo dhaqaalaha ah oo ay saxiixdeen labada dowladood Soomaaliya iyo Turkiga bishii February ee sanadkan kaasi oo ujeedadiisu ay tahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidamo badeed oo Soomaaliya yeelato heshiiskan qarsoodiga ah ayaa la sheegay in la gaaray iyada oo laga jawaabayo isafgaradka Itoobiya ay la gashay Soomaaliland bishii Janaayo ee sanadkan horaantiisa kaasi oo Addis Ababa uu ogolaanaya inay dhisato saldhig military oo ay ka sameysanayso xeebaha gobolka Awdal ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya qorshahan ciidamada Turkiga ah loogu soo dirayo xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga kaashan doono dawladda Soomaaliya waxaana ciidamadan ay ka howlgali doonaan oo ay ilaalin doonaan aagga badda ee Soomaaliya guud ahaan sida lagu xusay mooshinka la ansixiyay ee baarlamaanka Turkiga ansixiyay madaxweynihii hore ee dalkaasi waa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in la doonayo in ansixintan ay kaalin ka qaadato in dalka Turkiga ay wax badan ay ku soo kordhin doonto xaaladda Soomaaliya iyada oo uu sheegay in Turkigu uu mar walba garab taagan yahay dawladda Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa si adag waxa uga hadlay arrimo kala duwan isaga oo dayr ka muujiyay amniga dalka iyo qodobo kale oo dhowra wariyeena nimcaatim cadaa ayaa warbixintan inoo haysa dalka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa shir jiraayay oo maanta ku qabtay Muqdisho waxa uu si adag uga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ammaanka doorashooyinka siyaasadda dagaalka ka dhanka ah shabaab ganacsiga qaadka iyo musuqmaasuqa Sheikh Sharif oo kale waxa beddelka dastuurka lagu sameeyay ayaa waxa uu sheegay in talaabadaasi ay ahayd waa sida uu hadalka u yiriyay rabitaan qofeed isaga oo tilmaamay in dastuurku yahay heshiis bulsho loona baahan yahay in heshiis laga gaaro arrimaha dastuurka arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah iyaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga sida ogtiin dastuur waa heshiis bulsho
dalkan muddadii la soo dhaafay waxa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara maxaa ku heshi karnaa maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshi karin aan dib u dhiganaa bilihii la soo dhaafay waxa ogtihiin madaxda dawladdu waxay xog uga shaqeynayaan dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan marka waxa kala duwan sida nidaamku uu yahay sida shacabku rabo sida dawladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in la iskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf dhanka kalena Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha ammaanka waxa uu dheere ka muujiyey amniga dalka isagoo soo qaatay dagaal beeleedyo ka socda qaybo ka mid ah dalka waxaana mar uu si gaar ah uga hadlayay dagaalka Al-Shabaab oo carabka ku dhuftay waa sida uu hadalka u dhigay in aysan jirin hal gooto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dagaalami karta Al-Shabaab taasina ay muujinayso sida loo burburiyay ciidanka Soomaaliyeed Shabaab waa la siqana asagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka baxin waa la wada ogeyn qof inkiri kartaa ma jirto hannaanka loola dirirayo hadduu fiican yahay maxaa ciidamada u soo jabeen maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guuto dagaalami karta inaysan ku jirin waryaa wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay sida loo hadda dhisaa khaldan waan sheegaynaa shabaabna ka soo horjeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa si aan baqaaday ayaa waxa uu sheegay inay la socdaan qorshe ay wadaan madaxda dalka isla markaana ay ku sameynayaan ciidamo gaar ah oo ay dana ka leeyihiin inkastoo aanay cadeyn danahaasi waxa ay yihiin Sheekh Shariif waxa uu kala u ka hadlay arrimaha doorashooyinka isagoo farta ku fiiqay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka dhamaatay muddo xileedkoodii balse inay doorasho qabtaan ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya mar uu ka hadlayay arrimaha xurriyadul qowlka waxa uu ka digay in dadka lagu cabburiyo ra'yigooda isla markaana saxaafadda la isku dayay in afka la qabto isagoo tusaale u soo qaatay wariye dhawaan lagu xiray magaalada Muqdisho oo ka hadlayay arrimaha qaadka isagoo arrintan ka hadlayay waxa uu sheegay Sheekh Shariif inay jiraan tuhmo ku aadan in madax qayb ka ah in dalka qaad soo galo inkastoo cadeyn aanu soo bandhigin arinta jaadka dalkan waligaa waa soo gali jiray laakiin tuhmada taa lamaanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo wiiru aan inta sheegay intaas ana waxaan aaminsanahay arintaas arin muhiim waa arin wariyaha ku eegmahay anagu dhana qabna warka uu sheegay anagu noo sheegay Soomaalida inteeda badana qabta jaadku waxa u baahan yahay istaraatiijiyo lagu la dirro u baahan yahay akhlaaqda inoo baabiyey han dollar aan ku gadanaa anagoo baahan ilmaha inoo baahan aan dollar ku gadanaa marka yacni maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabta ma jiro asaga hadda waxa uu sheegay ciidamada kaliya xafiisyada dawladda ma laga shaqeeyaa laga ma shaqeeyo uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan uma ekin dad mas'uuliyad is saaray qofka inuu mar najaad cuno marna jaad raadiyo marna jiifo korna wax qabanaa marka shirkan jaraa'id ee Sheekh Shariif maanta ku qabtay Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo mudooyinkii u dambeeyay isaga iyo siyaasiyiin kale oo hore xeel u soo qabtay ay dhaliil u soo jeedinayeen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku eedeynaya inay ka leexatay sida ay sheegeen adabii heshiiska lagu ahaa isla markaana dalkan lagu soo maamulayay waa tahay dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay jiraan siyaasiyiin xil ku raadinaya sharafdilka ciidanka qaranka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo ayaa maanta waxa uu shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho isagoo sheegay inay jiraan siyaasiyiin xil ku raadinaya sharafdilka ciidanka qaranka wasiirka warbaahinta kula hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintan Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddii oo xukuumadda hadda jirta la timid aara shacabka Soomaaliyeed ay ku dagaal galaan khawaarij ay isaga kiciyaan dhaqaalahooda lagu kobciyo cilmigoodii aqoontooda lagu kobciyo
سيرفيس كله كوبي هدي لتمت انت حسين لما ده سوق دغو هدي وحور سوق بتي جيران سوق دغو لكن عيدن كحوغه دلك الصوماليات بان سوح ولبا ميكروفون كدغنايا خوارجتي بانكو امانايا شقدي قبتين سياسه ما نقطه بلاتفورم لغا ودا حدلنا عيدن كحوغه دلك الصوماليات ما حكومه هدي جوقتا اسمي اسا كمسؤوله وحق ماركت هجاجنتي اسا كمسؤوله dagaalka hadda la jiro policy-sa dawladda hadda jirtaa kama suula khawaarijta sida loola dirayo intii hadda soo qabanayna waa lagu soo guuleystay waa lagu soo caanamaalay maanta amniga muqdisho ku noosha saraha dhaadheer oo kafeega lagu wada cabaayo amniga magaalooyinka dhan ka jiro wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraa wasiirka ma tilmaamin magacyada siyaasiyinta gaarka ah ee ku eedeeyay inay qayb ka yihiin jabinta ciidamada balse hadalkiisu wuxuu ku soo aadaya حلي مانتي ومجالدان مقدشو شير جرائد كو قبتي مدحويني هوري أدالكا الشيخ شريف شيخ أحمد كاسيو كو دليلي يهب كدولاد الصومالية أيوم ماري سيد دقال كاكرنان كاها الشباب ها تنه كولان كا براها وكيلة دي الصومالي لأن أيا مانتي وحا لقوب لانسانين حسنات دا لوغا حيو بيح اللي بان محمد أبيب وكاتر سن قلها وكيلة دا الصومالي لأن كالفرقة aan caadi ahayn oo maantay u furmay xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ay ka go'nayd in xilibanadaasi ay la geeyo kiis dacwadeed lagu soo oogay ee lagana soo gudbiyay xiliban maxamed abiib yusuf oo ka soo galo golahaasi gobolka awdal kalfadhigan maantay waxa soo xadiray 94 mudane iyadoo la doonayay in ay yimaadaan 54 waa 55 mudane oo tirada loo baahan yahay si ay uga codayaan in xasanada laga qaado xiliban maxamed abiib gudoomiyaha yasiin haaji maxamed faratoon oo gudoomiyaha shirka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa dhowr jeer waxa uu baarlamaanka ama golaha wakiilada ugu baaqay inay joojiyaan buuqa oo sawaxan aad u sareeya oo ka jiray xarunta golaha iyaga oo xilibanada qarkood aysan kaamirada ka soo muuqan haddana waxa ay ku doodayeen in kulanka golaha wakiilada waxa looga doodayo la soo bandhigo iyo sidoo kale sababta xasanada looga qaadayo gudoomiyaha dhowr jeer la hadlay xilibanada ama golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa sheegay in kulanku uu xiran yahay oo markale loo maadlan yahay in la isku yimaado waxana xaaladu ahayd sidaan dagaal baa loo soo diyaar garoobay isla waxan iyo buuq la abuuro anu taa diyaar ma yihiin kuma hoggaamin karayo golaha waan xiraya xilibaan hadii aad joojin weydaan waxa hadaan jiraa si joogin meelad waxa weeyaan door codaynta ma gali karo muxuudaha waan sidaan marka arrimo kale muhiim ah waan idin ka maqlimaa dhageysta arrimo kale muhiim ah baa jira mar hadaan dhageysta booyden halkaas aan ku xiray ka xarunta looga arrimiyo baarlamaanka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo maanta buuq hareeyay waxa dib loo balansan yahay fadhiga kale ee soo socda in arrintani looga doodo oo lagu soo gabagabeeyay inkastoo xubnaha qaarkood ee golaha ay sheegeen in aysan haysan gudiga cadeyn ku filan oo mudanahaasi xilkiisa ku waayi karo dhanka kalena Soomaaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay maxaabiista ay kala qabsadeen oo dagaalkii la saacanood la doonayo in si nabad ah looga wada hadlo oo lagu kala gureejiyo Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in wada hadal nabadeed oo shuruud la'aan ah ay ka galeyso masiirka maxaabiista lagu qabtay dagaalkii la saacanood sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah wasiir Kaahin ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliland ay diyaar u tahay wada hadal furan oo arrintaasi ku saabsan xukuumadda Soomaaliland meel wanaagsan ayay ka taagan tahay maxaabiistan waxaana mar walba ay diyaar u tahay si nabad gelyo ah aan shuruud ku jirin in arrintaasi maxaabiista looga wada hadlo ayuu yiri sagaalkii bishii Julaayo maamulka SSC Qaatumo waxa ay si cad ay uga hadleen dood ku saabsan in maxaabiis la isdhaafsado iyaga iyo Soomaaliland waxaana wada tashiyo ay la yeesheen urur goboleedka IGAD oo iyadu kulankooda lagu soo saaray wasiirka warfaafinta SSC Qaatumo Najib Barqadle waxa uu horey u sheegay in Soomaaliland iyo SSC Qaatumo ay u diyaar garoobayaan wada hadalada lagu doonayo in lagu xaliyo arrinkan maxaabiista ku aadan inkasta oo ay wada hadaladu ay bilaabdeen wasiir Kaahin waxa uu qiray in aanay jirin
وحر مرأة ولا تابن كرا إلا أي حد ولا جاري وح أو كج وحنا أو كجابس ذي إن مل مش أي مريان وحو عديو يصدق كلا جابت لجوك لوركسين يوم حابستان وده هذا لذا أي كديجن تلعب حساسية أو هري لقى ذي لأنك نبضع يصدق كلا دبلشيسين تلا بضع معمول درسك يدو الدنيا إن وحلاج قبته عواقب ككذا لان كرا على هذا بلدي ذا سي صعده إديجن ذا سومالي لان يصدق كلا سيقاتمو السقاطمة يا قوات كيستي إن الدنيا سو إن محبست هذا لسه داي سي أي أسي ده سمحبست كلي إتجنة السومريلان كسوتشيلا قبيه دمبيا ورك HBN أونلاين تي في أيان مرينا مركان وحا إنه صو صعدها وربحينك سابسنا دت بنا بحكة دقيقة على شبيها بس مركان وفين أيان عاد الدنيا يبرد إنك بدن طبعا روح أيا لشيء إن وحي الله يكسر قرته قرح هان جاس أو انتظر الوكر صدو أو قبل أوفين ودقمد أوفين أو قبل كبر كذا عليه صدق طبعا روح أيا الحقيقي إن كده وعمين كدي مركي أي قرح ذي هان جاس أو وحلو وكر صدو دقمد أوفين أو قبل كبر مامل كبونتلان صدق الشيء إن مسؤولين تديجان كا قدوميها دقمد أوفين أحمد أبشر السعيد أو رباهين تلها الله أيا الشيء إن دعوة ay kasoo gaaray hal qoys oo degana halkaasi iyadoo goobta sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad u soo gurmeenay oo u sheegay in ay dadkaasi doonayeen in badbaadiyaan kadibna markay qaraxday haantaasi gaaska ee ay qasaare kala duwani ay geysatay iyadoo u sheegay in dadkaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibay magaalada Boosaaso xarumo caafimaad oo ku yaala warka ayaa waxa uu intaas ku daray in markii hore ay haanta gaasku ay qaraxday oo ay ku dhaawacmeen laba qof balse koob iyo tobanka kale oo gurmad ugu yimid ay goobta ayaguna ku dhaawacmeen si dadkaasi u badbaadiyaan naagaha dadka qaba ayaa la sheegay in iminka xaaladooda la tacaalayo muqaalo ama sawirro baraha bulshada lagu baahiyay ayaa muujinayay dadka oo aad u gubtay oo ay ku jiraan caruur gudoomiye Ahmed Abshir Saciid ayaa farta waxa uu ku fiiqay in bulshada looga baahan yahay in ay taxadar iyo wacyigelin ku aadan marka ay isticmaalayaan haamanka gaaska iyo sidoo kale waxyaabaha sababi kara dhibaatada in ay ka sii fakaraan oo ay barashadooda iyo sidoo kale aqoon in ay u bartaan dadkaasi looga baahan yahay haamaha cuntada karinta ah ayaa dhowr jeer waxay ku qarxeen dad isticmaalaya iyaga oo wacyigelinta bulshada ay aad u hooseeyso loona baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo si qataruhu ay u yaraadaan markaan eelasha biyaha dowladka Muqdisho ayaanu aadi doonaa mudaharaadyo ayaa ka dhacay deegaanka eelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho iyadoo dad isku soo baxay halkaas ay dalbanayeen in guryahooda oo la burburiyo dib loogu soo celiyo waxaanay wateen boorka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Caasiis Xasan lafta gareen qarkood kuwaasi oo ay ku qornayd dooni mayno iyadoo ay calaamad istalaab amaba calaamada ee dabcan diidmada ah ay korka ka saaran tahay dibad baxyada ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaanka eelasha biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeelada Hoose iyadoo qoysas dhawaan laga burburiyay guryahooda ay isku soo baxeen wadooyinka barnaamij baxyadu ahaa mid dadka dibad baxyada dhigayay ay ku xireen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ee iskaga kala goosha Shabeelada Hoose iyo Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in guryahooda dib loogu celiyo sidoo kalena waxa ay xireen goobihii ganacsiga isla markaasina waxa ay gubeen taayiro iyaga oo muujinayay in ay ka niyad jabsan yihiin si kordhitaanka dadka deegaanka ee guryahooda la burburinayo sida hadalka u dhigeen qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay ayaa waxa ay doonayaan baa la yiri in muddada dheer ee waxyeeladu ay soo gaarayso aysan u sii dul qaadan karin waxaana ay ka dalbadeen maxkamadaha in go'aankaasi laga laabto sida ay sheegayaan dibad baxyadu ma jirto masuul ama ba wakiil la xiriiray ee muranka dhulkaasi ee la soo xiray ama ba arrintaasi ku aadan ee la soo xiriiray waxa ay ku waramayaan in ciidamada wata gaadiidka cagaf-cagafka ah ay bilaabeen in ay burburiyeen guryahooda ay ku noolaayeen iyo eelashii ay biyaha ka cabi jireen oo ay sheegeen in ay waxyeelo loo geystay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda ka taagan eelasha biyaha waxay iftiimiyeen in qoysaska barakacyaasha ah ay yihiin kuwa aan haysan hoy ku filan oo ay la kulmayaan xaalado adag maalin iyo habeenba warkaasi ayaa ugu dambeeyay ee daawadayaal warkii idinkaga imaanay HBN Online TV waxay naga xasuusinaa hadii aad ku cusubtahay baraheena bulshada in aad ku soo biirto hadii aad hore uga tirsanaydna waxa aanu ku xasuusinaynaa in aad
لو ذاك تبرو شذا قيمه هذا كله قد سنسي وقرن معلومات كان وركها هالكان أنا كسو قد بني وركي أنا أيقو قرالة واحد كلاس عنكر تاني بقى إنترنت كان وكل إن هاي HBOnlineTV.com وعند كلاس عنكر تاني وركي وجود بني HBN إنت هسي أيه أنا كسو قب قبيننا وبعد HBN وين ذله نبتقليه مقدشو هوم سنتر أقل وضع حريري يفضي حيس اللوقبي أروس يدو حصوصتان وحيحوقيا لان مقدشو هوم سنتر حاتيقة أروس كي حفلت قردقا يو وركيغان حقيق دا حورامي يردو حجانا يوسان كوكو نقون قبر حور العينويق حاكم واكسي يا حسل سيوها تو حس كيدون أقبوبه قلبك أي حبيب يدو حيسه أقادان حبيقونا كسي يدو مقدشو هوم سنتر قبل حاج وقاد مقدشو هوم سنتر وحي ديار كولته هاي لما نوع يدا أقلادة تشيفك فردي يدا إيا قلبك ستور هيرك اللوغة بهان يحي قلبك حفيس يدا روغاقة إيا أقبك قددا أودو مايستران إيا قلبك إلكترونيكا سيدا قسالة دها تلاقة دها كوكرادا تيفي يدا إيا وحي اللامدا وحانا يكو تلادك مدى بوندره كارهانا نواحيقة إزجيسك تشوبة أما بوسلي كالحرير نمبرادا شاشدك هاقا موضة qorshan ku haya ayaa hadaad qaaradaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kasto dunida ka joogto qoyskaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo ku sahleysa inaad banki account kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa ku suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdeg ah eelkaaga iyo saaxiibtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer هادا كاقادو IBS Bank فافاهين ديريه كلا حرير تلفونو دا شاشة دا كوقرون ورقالين مهيمة ماتعشة هاي إن والد كاو دينتاي أما حرونسان أو سريريالة واني ماان كانين حرام كبراكيسان لو قدوه أعماش عمرضا بيش فضلقة بادان عمرضا هادا باها ديه جوابتو هاتحاي وحالقو هيا علمو كسوغان مقالة براكيسان إما كال مكرمة أو قدوه عمرضا والد كا انتا لغو جيرو قدوشة دا أعماش عمرضا وحانا لغو صودوبا يا مقالكو سابسان قابكي أيو دعضي عمرضو هادا باك فايدي سفرسد دان مهيم كا أو لحرير تلفونكو شاشد دا كاغا موضا أو أه إبر إبر ساقال لح لح شان أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل